بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ داود يا الملك استودع عالم ككشوكتان كنا سودا وادا ور ور حي عندل كي يدبد ينيجا هيني أو ينيجا إيمان يا تفيق عالم يجا استار حرن تسجود مجال ده هرجيسا وركنا وحي نيجود يا رهدو الله هو دل رالك نقطة نيجو عصمي محمد علمي قد بدأ وركنا وجود وركرار لنا وح كم ذا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba gudiga abaaraha ee heer qaran ayaa waxay maanta kulan la qaateen ganacsatada kala duwan ee dalka. Xisbiga mucaaradka wadaniga ee Jamaal Cali Xuseen ayaa guud ahaan baqdacay shirweynihii uga qabsamay xisbiga mucaaradka Ucud magaalada Hargeysa. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay guud ahaan gobollada abaaraha ka taagan yihiin. waxaa soo baxay cabashooyin la xiriira doorashooyinka aqalka sare ee Soomaaliya. Banaanbax lagu diidan yahay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roolle. Intaanan u gudagelin balan ku nasanno hal iyo laba qadar adeega bulshada ah.